kama koranaya heerka la yiraahdo 23 ama 12 oo nibas uu yaqaano ayaa dadyo fara badan oo shaqadooda ahayn oo suuqa joogay ay si xun u turjumeen. Waxaan idinku bashaaraynayaa inaanu xeerkaasi waxaad aragteen aanay waxba ka jirin. Xeerkaasi motion baa laga keenay, waa la furayaa, waana laaqbalo motion sharciga habase ahaato. Waxa weey gabilay looma jeedo oo anaa ka soo jeeda looma jeedo oo looma jeedo barbaran looma jeedo cid duulaa lagu yahayna ma jirto. Xeerkaasi guddida haysa iyo guddiyo dheeraada oo golaha ah ayaan u saaraynaa oo ad hoc committee la yiraahdo. Taasi ayaa falanqayn doonta ummaddana si wanaagsan baa loogu samaynaa. Wax heshiis lagu yahay oo intuba ay habi ku yihiin ayaa golaha la keeni doonaa. Wax laysmaquulinayo iyo laysbaacsanayo iyo cid loo jeedaay ma jirto. Waayo waa mas-uuliyaddeeda inaan dalka iyo dadka isku hayno, inaanu cid gaara wax la yeelaay dhici mayso oo jamhuuriyadda Soomaaliland ka mid a ku bishaaraysataa. Laakiin waxaan ka codsanayaa walaalahayga ay shaqadooda aada yahayn ee hareer iyo maalin ummadda kala fogeynaya ee kusoo qoraya baraha bulshada iyo meelo badanba qaarkood mikrofoonaba sitaan oy mas-uuliyiin dowladeed yihiin oy mikrofoona sitaan. Walaalahay waxaan idinku baaqayaa ummaddani dhib ku filan way qabtaa. Haddaadan mushkiladda waxba ka tarayn ama aanadoon cadow cid ku yihiin ma jirto. Haddii mikrofoonada dalka laga sheego cadow baalay nagu yahay ka kacaay, waa wax uma inooma fiirina wadajirkeena iyo wada noolaashaheena, xadiinteena nooma fiirina. Waxaan ku wacyigelinayaa waa wax ummadda wanaagsan baan soo wadnaa, iman doona golowna waa fasax, wax wanaagsan baan ka shaqayn doonaa. Wax cid dalkaasi dood ka qabta iyo waan qancin doonaa meel kastaoo loo baahdo iyo cid kasta oon u baahno waanu qancinaynaa oo si wanaagsan baa looga doodo. Wax laysmaquulin ma jirto. Laakiin waxaan idinka iyo naftayda iyo mas-uuliyiinta aan ku dardaaraya, waayo dadku u kala horeeya. Markay mas-uuliyiintu ay mikrofoonka sidatay ay la dhex socoto dadka, maxaad u malaynaysaa shicibkiina iyo wax magaratadiina? Waxaan rabtaa in hubka laysu qaato. Walaahi waxaan naftayda iyo naftiina waxaan uga digayaa inaan ummadda dalkani dhib ku filan way qabtaaye inaanan waxaydan waxba ka garanayn ama shaqadiina ahayn inaad mikrofoon la dhex socotaani oo wax ceeb ah oo reeban, inaad wanaag mooyaane waxa bartaan mooyaane, inaad ka reebtaan xumaha aad ka reebtaan. Waxaan shaqadiina ahayna inaad tiraahdaan inagaa lainoo jeeda iyo cadow baa meel meel cadow ku yihiin ma jirto. Inagu cadow ma lihiin gudaheena, ee cadow dibaddaynu leenahay. Xoogii aynu dibadda isaga caabin lahayn haddaynu inagu iskula jeesanno, waxaynu noqon doonaa kuwa aan waxba iska celino iyagana isifa. Marka weli waxaan aada ula hadlayaa mas-uuliyiinta saddexdaa waaxood meel kastay joogaan inay awoolan iyagu iska bilaabaan. Haddii xukuumaddu nagala shaqaysana, xeer baanu rabnaa haddii ilaahay nagu waafajiyo inaan mas-uul dowladeed wax qarannimada dhaltaaraya aana afkiisa kasoo bixin wax qabta loo keeno, si ummaddeenna iyo caruurteena barbaarinayno aynu kuraasta u banaynayno aynu uga tagno wax wanaagsan ku aqarino. Laakiin maanta makarafoonadii ayaa wax xun caruurtii lagu barbaarinayaa. Ilmaha waxaa lagula hadlayaa beri markuu halkayga yimaado muxuu noqonayaa qiyaasta. Marka waxa weeye waa ceeb in la weeraro shaksiyaad, in madaxweyne la weeraro, in cid la weeraro, in shaksiyaad la weeraro. Way naga reebantahay in ummadda saddexdaa waaxoodba inaanu haddii ilaahay yidhaahdo qaybaha kale nagala shaqeeyaan inaanu keenno wax ummadda anfacaya oon caruurtayada iyo dumarkayaga iyo kuwaanu dhallaablahanu dhalay aan wax deelqaafa gaarin. Wax wanaagsan mooyaane.